أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر لواد ورك دورنمي أعلن سيدة ميديا يواد دورنمي من تلادة أخدوب حساسية ينوصة سعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية خلاف حوقان أو كدح قرحي قود لاوة إيا الدبقيد وراركي قدن بي يمقالة بلد وينة أو لشيغة يئن هالكاسي الدقال حوقان أو ساعات كستك قرحي كرو ما دام أي إيمن كيسكون عين مدح لهير شبيله عيدا مكلا دابا عسان ايا قريها اسكو هيا مدهوين اكو حيقين كهير شبيلا يوسف احمد هاجر دباقيد او ديلا علاديت كودا مقالة بلد ويني عقبت نكو اهدا ميستر كدورة شدا كراس تطالة مقالة بلد ويني هير شبيلا وحا مدهوين اكو حيقين كا يوسف احمد هاجر دباقيد او مالميه لصور دافي اي سيوين او دشاقين جرين علي قود لابي او مدهوين هير شبيلا هسا اهاتي اللالوش حقن ايو برت وحا اون الدونيا إن كراس تتالا قاركو دادقار أي لوحيرو حالك على قود لابا او تاغا يهي وإن لفورا سيدا اللوغي أي مقالة بلدوين وحا حالي إلا مانتا كجرا ديلا علاديد يحسرادا او أبوري دبقيد او سببي كرا إن او حالكاسي ديگ آد او فرابدان كو داتو دورا شادا كراس تانا ديب لور ديگو او بيلا حوادلي يقال جعل لاي عدكو يلان وايان كان حرام دورا شادا مدحوين هدالك اي دوان لقبان دونو si kastaba ha ahaatee khilaaf xoogan iyo ciidamo xoogan ayaa laga dareemayaa magaalada Baladweyne geesta kale wararka naga soo gaaraya magaalada Baladweyne caasimadda Hiiraan ayaa sheegay in khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Shabeelle Cali Cabdullaah iyo Xuseen Guudlaabe iyo ku xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed khilaafka labada mas'uul ayaa salka ku haya go'aankii uu madaxweynaha Hiir Shabeelle ku gaaray in kuraasta ku harsan Baladweyne ee gaareysa ilaa 11 kursi laga dhigo kuwa furan aan loo xirin shakhsiyaad gaar ah madaxweyne ku xigeenka Hiir Shabeelle Yuusuf Dabageed ayaa ka hor yimid go'aanka Guudlaabe waxayna xogta hoose sheegaysaa in Dabageed ay gadaal ka soo riixaysa fila Soomaaliya oo doonaysa in 11 kursi ee dhiman loo xiro shakhsiyaad ay iyaga wataan isla markaasina dhawaane farmaajo iyo dilaaga qosla Fahad Yaasin ay ku adeeganayaan Dabageed sida ay ila wareedi lagu kala soo yahay u xaqiijiyeen calansida media khilaafka ayaa durbaba saameeyay guddiga doorashada Hiir Shabeelle oo la kala saftay madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka madaxweynaha Hiir Shabeelle oo dhawaan Baladweyne kula kulmay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan kuraasta dhammaan ayaa u ballan qaaday inaysan jiri doonin kuraas la xirayo go'aanka Guudlaabe ayaa yimid kadib markii kacdoon looga soo horjeedo in kuraasta loo xiro shakhsiyaad uu ka qarxay magaalada Baladweyne kaas oo keenay inay ciidamo badan gudaha u soo galaan magaaladaasi Guudlaabe oo muddo ay ku qaadatay inuu tago Baladweyne isla markaasina ay aqbalaan dadka ka soo jeeda Beelweynta Xawaadle ayaa iska ilaalinaya in mar kale uu abuuro xiisad keeni karta in deegaanka laga naco lama oga saameynta ay ku yeelan karto khilaafka cusub doorashada kuraasta harsan ee Baladweyne iyadoo 7 cisho ay ka harsan tahay muddadii 15 maalmood ee loo qabtay in doorashada lagu soo gabagabeeyo si kastaba ha ahaatee dabageed musharaxiin badan ayaa lacag uu ka qaatay sida la leeyahay waxa uuna u ballan qaaday in doorashada uu ayaga u xiri doono maadaama kuraasta Xawaadle kursi walba ay isku soo sharaxeen dad aad u fara badan Guudlaabe waxa uu go'aan ku gaaray in kursi walba bannaanka la dhigo xataa 10 qof aad ay ku tartamayso bannaanka ay yimaadaan laakiin dabageed waxa uu taagan yahay shakhsiga fila Soomaali wadato anigana aan lacag ka cunay ayaa loo xirayaa fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ciidamada ahlu sunna wal jamaa'a oo weerar xoogan ku dilay askar ka tirsan ciidamada gorgor isla markaasina ka qabsada gaari dagaal ciidamadii halkaasi u geeyay dhawaane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo faad yaasin ayaa iminka xasuuq ba'an loo geystay wararka naga soo gaaraya magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa sheegaya in halkaasi ka dhacay weerar ay soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa ahlu sunna wal jamaaca ciidamada ahlu sunna wal jamaaca ayaa weerarkani ku dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada gorgor oo ay hore halkaasi u geystay dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina dana gaar ay halkaasi loo geeyey xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in rag hubaysan ay ka tirsan yihiin xoogaga ahlu sunna wal jamaaca isla markaasina weerarka kadib ay hore u sii qaateen gaari cabdibile ah oo ay la aadeen dhinaca deegaanka bohol oo xarun weyn u ah ururka ahlu sunna wal jamaaca sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga galmudug gaariga cabdibilaha ah ayaa markii hore laga soo qaatay xoogaga ahlu sunna wal jamaaca balse dib ayay ula wareegeen ayaga oo dilay qaar ka mid ah askartii wadatay gaarigaasi isla markaasina ciidamada sida gaarka u tababaran ee gorgor ayay halkaasi ku dileen afhayeenka maamulka caasimadda dhuusamareeb Bashiir Maxamed Salaad Sanka ayaa sheegay in dilka askarta qaranka ee ka dhacay dhuusamareeb uu yahay mid argagixiso oo lagu yaqaano kooxda Al-Shabaab
عيدان كا أمنiga دوست مرهيب أو كا جواب يا فالكاني فوشوحن أيا كو هولان سو قباشادا كوحداني أرحان كدران عيد والبا أو قيب كا أه أما وحكا فوددهي نيسا شرعيقا أيا اللهور كيني دونا إن شاء الله قيل دبا مهارين إيا دين تول لغو قرابتاهي أيو يري قرال أوسو بهيا فاين كاسي لامه أمنيغا مغاردا دو سمرهب أيا ولي فافاهين خرسميايكا بيحين فالك ديلكا أسكارتا هالكاسي لوغو جيستي مغاردا دو سمرهب أوه آسيما دا مامولكا قلمدوك عيد مدا أهلو سننا أود دaga لوغا ساري مغاردا قرعيل أيا سلديك وين كاسا ميستي قدها ديگان كبهول أو آنسي داسي اوغو فوغين دو سمرهب إسلامر كاسينا مركستا دaga لأيه سو قادي كران عيد مدى غرغر ايا هالكاسي لغو ديلي غاريجي عبد بلها اهانا هوري ايا لوغ سي قاتي دينا عكلا مدحوينا دولت قبلت كبودلان سعيد عبد الله ابداني ايا عيد مدى بودلان غارا هان عيد مدى دراويش تهير كودة كالدوان اوغا تعسيه يي شلك غاري اي عيد مدى كو غلين انتا او نحيسا قرنا ايا غروي كاس او اي كو غيري يودين لح اسكري او كتبسان عيد مدى سي وحا او يري وحان سي قارا هي تعسي او دير يا تلياه او روكا فراد اي دايح اي عيدة مدى دراويش تبودلان غاشا الله سار مبارك محمد ورسمي سراكيشا كالي اي عيدة مدى سي او آن اوغو تعسيين اي غيري دي الله نحريسته كابتن قدر عبدي جلفيس اي شن اسكري او كالي او شيل كاسي كو غير يوتي اي او يري مدحوين داني عيدة مدى اينا والاف نبرتين انaga اي اينا انaga ودا بحين الله جنة دي حقي يو اسكر تغير يوتي انتا داوع احنا الله هاو بوغا نيو اهلكا ايو قويسكا ايو قرابة دينا سمري ايمان الله كسي ايو يري سعيد عبد الله داني وزيريد ديو سنترك لمانتو السلامة ايو صحافو ديو دليره ديو لمانتو كا نسك كوي السلام عليكم السلام كباد بادي ادو ماسنتيهين رنتي وزيريد ديو سنترك نو اومه دلنا سولدارتي دي اسمين رنتي ادي ادو ماتيهين رنتي واح مانت داي عني رنتي aad ugu mahadli karo sababtoo ah waxaan filayay maaha markay waxa filaysaa in aad looga hadlo oo laga hadli kara sababtoo ah bay dhaama tigi kirtid aniga wax kasto dhaabo waxaan filayay maaha markay waxaan filayay in aan ka hadashin waska dhibaadantay markii in goraal leh runtii aniga shalay aan rabay in aan baxo maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 la soo dhijiyay beesheedana waxay yiraahdeen imo odayaasha ugu waaweyna ilaahay baa weyn inaan meesha istagaan rabay shalay inaan baxnaa rabnaa anaga shalay waanan hor istaagay waxaanan yiri lix saacadii la gaaro airport-ka lagu madegi karo markii waa isku runsanay laakiin hadda waxa hadda dhacay hadaan fiirino waxa waa ayda nafteeda ku talagalay ahayd oo hadda waxa oo rasmi ah ma ahayn waxa ku talagal loo sameeyay ahayd sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airport-ka waa la hadlo waxaan ku yiri baratanna oday aan ahay diyaaradda waa ii kireysan tahay wax kasta sameeya hataa la ii sameeyo on si on adiga tixgelinaha lagu sameeyo waa 10 daqiiqo digaysay diyaaradda shalay waan filayay in la sameeyay runtii laakiin ma isan dhayn leeyahay ma sameeynin anoo tii la yaaban haddana maanta hal saac airport-ka galnay saacadaas aan ka soo baxnay anaga diyaaradda naqaad leed waa la diiday waxaana diiday hebla diiday hebla diiday sidii loo lahaa kulli markii dambe diyaaradda waxay tiriday 6 saac la joogaa inta ka badan ninka aan waa la diiday runtii falkaas falan aad iyo aad ugu xumahay waaye dhageysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka.